بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنتي أبور من البتوتال وريريو كل مية يوركي دور نمي كسر دو هذا قضى بضى وركنا وحاكم إذا دقال حوقن وكسو عنا يد ولاد كان مقالد الله سعانود قبل كسول ديارة دقال والله الشيقين ريدو قيمك قليستين مقالد تشريب قبل كشوبة دليه qaramada midoobay oo sheegtay in dad badan ay ku go'doonsan yihiin deegaanno fara badan oo ay roobab ka dhaceen qayb ka mid ah gobolada dalka. Roobkii saacadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho khasaare kala duwan bay u geysteen dadka shacabka ku dhaqan caasimada. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo doonyo lagu soo badbaadinayo dad ku go'doonsan qayb ka mid ah degmada Baar dheeray u dirtay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuudna wuxuu wadanka suuudi carabiya gaar ahaan magaalada riyaad ka qayb galaya war waan raahde shir wadamada qaarada afrika iyo suuudigu ay halka ku wada leeyihiin kulan lagu duceynayo maareey ku xigeenkii tiyaatarka qaranka allah u naxariistay maxamed xasan barro oo lagu qabtay magaalada muqdisho myanmar waa wadanka liraana wuxuu walaac ka muujiyay dagaal ka dhacay dalkaas dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada Hamas iyo Yahuudda oo ka dhacay Gaza. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Birimar wolad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig. markale duhur wanaagsan dhagaystayaal waa duhurnimo khamiis ah taariikh waxa ku aasaasan tahay 9ka bisha November sanad 2023 warka duhur waxa soo saaray wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim aniga Cabdi Axmed Saciid Beereed iyo Abdullah Muuse Galgacal ayaa halkan ka tabineyna iminkana u diyaar garooba warkii oo dhameystiran dagaal ayaa xilligan aan taaganahay waxa la sheegay inuu dagaal ka socdo dureedka magaalada Laascaanood sida uu faahfaahinta warkaas loogu eegayo Ahmed Maxamed Ibrahim dagaal xoogan ayaa xilligan dib ugu bilowday deegaanka Buqdharkeen ee dowladka galbeed ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool kaas oo u dhaxay ciidanka SSC iyo Soomaaliland goob joogyal ayaa wariyay in dagaalkan uu yahay mid xoogan waxaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan Buqdharkeen ee hoostagta deegaanka Yeel in maanta halkaasii ay ka tagneyd xiisad colaadeed oo dhaxaysay Soomaaliland iyo waliba SSC Buqdharkeen ayaa shalay waxa ka dhacay dagaal xoogan kaas oo dhaliyay qasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay dagaalkaas ayaa inta la og yahay waxa ku dhintay ilaa 20 qof halka ay ku dhaawacmeen tir inta ka badan sida ay tilmaameen dadka deegaanka dagaalka shalay ayaa wararka waxa ay sheegayaan inuu salka ku hayay aanoyin qabiil kuwa Soomaalmiyi la soo dhaafay dhaxmaray labada dhinac isla markaana la dilay dad xoolo dhaqata maamulka Muuse Biixi wuxuu weerar ku soo qaaday Buqdharkan ilaa Yeel oo isku jirta masaafo dhan 8 km deegaanadaas sidoo kale ay ciidamada Soomaaliland ku laayeen dad reer miyiga kuwa kalena ay ku dhaawaceen ciidamada difaaca maamulka SSC Qaatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka jawaabay weerarka fulinimada ah iyagoona iska caabiyay milishiyadka maamulka Soomaaliland ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Qaatumo Soomaaliland wali kama aysan hadlin dagaalka dhacay iyo midka hadda socdaba hay'adeen waxa la tilmaamay in dagaalkii jilay laga qabsaday tiro maxaabiis ah kaas oo ku jiray taliyihiisaadka ee deegaanka oog isla markaana waxa la qabsaday sida la tilmaamay gaadi dagaal waasiin yahay wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim diyaarada dagaal ayaa la sheegay inay duqeymo xoogan ka geysteen magaalada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe wararka laga helayo degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas maanta ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo la sheegay inay geysteen khasaare kala duwan duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya duqeynta ayaa la tilmaamay in la beegsaday guri ay deganaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab xilliga duqeynta ay dhacaysay ayaa la wariyay in halkaas uu ka socday shir ay lahaayeen xubnaha saraakiisha ee ka tirsan Shabaab saraakiil ajaanib ah ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen shirkan ka socday guriga la duqeyay ee ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe dhimashada saraakiil ka tirsan Shabaab ayaa la wariyay kuwaasi oo ku geeriyooday duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya ay maanta ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe waxaa la aaminsan yahay in duqeynta ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya laba bartilmaameedsaday guri ay ku sugnayeen shirna ku lahaayeen xubno ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya ee ku aadan duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ma ahan markii ugu horeysay oo diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya
ay duqeyn ka fuliyaan qayb ka mid ah gobolada Jubooyinka waxaana jirtay dhowr jeer sidaan oo kale inay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee taageera Soomaaliya deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in Soomaali badan ay wali ku go'doonsan yihiin deegaanada uu ka daay roobka daadadka wata ee saameynta badan dhaliyay sida warbixinta ku eegay Cabdullaahi Bootaan xidig warbixin ay soo saartay hay'adda isku xirka gargaarka qaramada midoobay ee OJA ayaa waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah iyadoo ku dhawaad 7600 qof ay si kumeel gaar ah u saameeyeen xaaladaha ka taagan Soomaaliya halka in ka badan 13609 qof ay ka barakeeyeen guryahoodii daadadka ka dhacay Jubaland oo ja ayaa sheegtay in ilaa 400 oo qoys la rumaysan yahay in ay ku xayiran yihiin daadadka ku dhiftay luuq waxaana socda dadaalo lagu doonayo in si degdeg ah looga soo saaro halkaas kumanaan kun qof ayaa wali ku go'doonsan meelaha ay fatahaaduhu ka dhaceen tan waxa ay kumanaan dad u soo bandhigaysa khataro badan oo caafimaad iyo badbaado maadaama daadadku ay kordhinayaan fursadaha dilaaca cudurrada halis ku noqon kara bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda isku xirka gargaarka qaramada midoobay ee OJA Soomaaliya ayaa wali la daala dhacaysa saameynta isbeddelka cimilada waxaana la soo daristay 4 xilli oo abaaro xiriir ah iyadoo oo la diiwaan geliyay ilaa 43,000 oo dhimasho ah dhibaatooyinkaas oo badi dhacay sanadii 2022 oo kaliya ay OJA ku sheegtay warbixinteeda ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay 47,000 oo kalena waa ay ku barakeeyeen daadad ka dhashay roobabkii ka daay guud ahaan Soomaaliya tan iyo bishii October ee la soo dhaafay sida ay OJA ku sheegtay bayaankeeda ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo haysata dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyadoo dhanka kale hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee Sodma ay soo saartay digniin iyo waana ku wajahan fatahaadaha ay sameeyeen wabiyada iyo sidoo kale daadadka ka dhasha roobabka Sodma iyo hay'adaha kale ee dawladda ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya ayaa laga dalbaday in ay xaqiijiyaan in si degdeg ah wax looga qabto baahiyaha dadka ay saameeyeen fatahaaduhu roobabka daay magaalada Muqdisho saacadii la soo dhaafay yana waxaa la soo wariyay geysteen khasaare kala duwan wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinay halkan oo warta si gaar ah ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir xaafadaha ku hareereysan warta waxa saameyn ku yeeshay roobkii shalay Muqdisho ka daay badana xaafadaha waa laga barakacay oo dadkii shacabka waa iska barakacay kadib markii roobkii daadka watay shalay guriga uu galay dadka shacabka ay halkan ku nool waxay dawladda federaalka ka dalbadeen inay la soo gaarto gargaar maadaama aysan haysan baa ay roobka ka kortaan waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka awlaada keenay warta si gaale waxa ka daay fatahaad aad u badan waxaan ka cunsanaynaa gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir in ay dadkan aad iyo aad ugu soo gurmadaan waa u jeedaa meeshan wax yaala ilmo yar ku nool bacyaal qashin wax walba daadsan waxa laga yaabaa xataa inay ka daay inay cuduro iyo waxyaalo noocaas ay ka dhashaan marka gobolka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan dadka meel kale oo aadaan ma haystaan bakaaraha un bay aadaan bakaareen oo maamulkooda ka soo dhacsadaan marka waxa weeye waa dad nolol maalmeedkooda bakaaraha ka soo dhacsada haddana soo hoyda meeshan un baa oo hoy ah haddii horan waa looga degay waa liika baxay laakiin meel kale aadaan ama meel ay u jaan ma haystaan marka maamulka gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabnaa inuu ka soo gaaro ilaaha gargaar ka sugeyna marka koowaad marka labaad bil aadnimo wax saameyn aanu ma ilaahay ragu badbaadiyo laakiin faaqo biyo guriga biyo waa baad daash ma sidoo kale qiiqo faaq adnaal kora kora faaq dastis laakiin maxaa si kala faaq bac la'aan dhiiqo guriga meel laga fadhiisto mar meel wax lagu qasraataan arurta kor al saare meel kale la saare waa lumay dareen tarba anay soo qaadan kana dadkan meel ay aadaan haystaan dhiiqadan ay ku dhax jiraan wax oo gargaar baa aad qof oo u keenay ma jirto dadkan gurmad iyo caawin degdeg ah u baahiyeen dhibaad farabadan ay gaaray dad dhibaad farabadan ay gaaray een raashinkoodii cuntadoodii wixooda dhan guriyo ku jiraan meel ay macna badarkooda bari ku soo baxsan biyaha ku dhacaan hadda meesha bananaanka arkaysa guriyo aanay ku laalay biyo ku dhax jira dadkan waa dhibaatooyin dad oo macnaha oo soo gurmadii hadartaan ma jirto ha dad soo gurmada ma jirto warta siigaal wardiyo ilaahay mahadii soo roobka ilaahay baa keenay ilaahay baa ku mahadinayna ilaahay baan ku shukrinayna dibaataada oo geysamale wariyana arkayse biyo baa ka buuxa hadda ay duubeen
gurigaas gadaale ayay ka soo galeen intana waa ka galeen horan waa ka galeen meelahan kale waa buuxaan ila Xaaji Cali waa buuxaan ila maadiisa qof wax ku gaartay male bakaaraha ayay wax ka soo qaadeen alaab iyo kobo ay ka soo qaadeen dulki bakaaraha laamiga dibkana waa go'ay ila maadiisa shal gudoomiyaha waa wareegay gudoomiyaha xogeenka Aanboor waa wareegay laanta oo Axmed Gurey ku xigeenka waa wareegayeen ila maadiisa dibaato badan ayay duruufo badan ayay qabaan dadka shaqada ku lahaa ama yaqaanay inay masaakiinta ama hay'adaha dalka bixinayo dadkan duruufaysan oo dadkooda nimankoodu aan shaqeynin oo dhibaatada haysay u jeedaan guryaha buugaha guryaha ka buuxo ilaahay baa ku xamdinayna waxba kuma gaarin kan guriga ku jiro iyo kan meeshan joogo ilaahay waa u siman yihiin waxaana kuma gaarin guryahooda biyaha ku jiraan duruufa hayso nimanka ma shaqeeyaan waa iska baagamuundo waxay haystaan male roobka waa u yeeshay guryaha ku buuxa waa aragtay daaka ma saar waa ku tusay guryahan kale waa ka buuxaan daartu soo arag kartaa waa ka buuxaan ilaa gadaal ilaa guryahan ilaa guriga hadda aan ku tusay ka buuxaan gudaha dhan biyaha ayaa ka buuxay koray ka goob waa u jeedaa meel ay saaran yihiin xataa digidiisa ciyaalka xataa dhibaato ku qabaan inuu ka soo dhaco cunug yar iska laga cabsii qabaa waa u jeedaa waxay haystaan male nimanka ma shaqeeyaan naagaha shaqeeyo dhar soo dhaqaan waxaas isiga nool yihiin duruufo badan baa haysa in laga saaciday rabaan roobka deerta ayaa guud ahaan ka urta dalka iyadoo saameyn isugu jira naf iyo maalba uu ka geystay qayb ka mid ah gobolada dalka daadadkii ka dhashay roobkaas ayaana magaalooyin fara badan oo gobolada dalka ku yaala burburiyay Cabdiraxmaan Axmed Gacal Kenan Muqdisho hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo sheegtay in doonyo dadka lagu soo daad gurayo lagu badbaadiyo ay u dirtay magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo sidoo Cabdirashid Ibrahim Cali ku faahfaahinayo warka magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa loo diray laba doonyood oo ah nooca dheereeya kuwa oo halkaas laga dejinayo xaaladaha adiga ka jira gobolka Gedo degmooyinkiisa kala duwan ayaa sabab u noqday in loo diro doonyahan oo badbaado noqon doona dadka ay saameeyeen roobka daadka wata doonyahan ayaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan badbaadinta boqolaal shacab ah oo xaafadaha degmadaasi ku go'doonsana kuwaasi oo ay go'doomiyeen fatahaada wabiga waxaana magaalada Muqdisho looga daabulay diyaaradaha helicopter-a sidoo kale hay'adda ayaa sheegtay inay diyaariyeen gurmadyo kala duwan oo gargaar ah kuwaasi oo isugu jira raashin dar iyo dawo waxaana laga rayaa dhawaan magaalada Muqdisho si loo gaarsiiyo degmooyinka iyo deegaanada fatahaadaha ee dadka ay ku roogmadeen sidaasina waxa sheegay madaxa caafimaadka hay'adda Sodma in ay gaarsiiso maxaa liiraadaa doonyihii loogu talagalay in dadka ay badbaadiyaan kuwaasoo maxaa liiraadaa hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed xil gaar ah isaga saartay si dadka Soomaaliyeed ee biyaha ku go'doonsan naftooda iyo maalkooda ay u badbaadin lahaayeen sida dhawaan aad arkayseen baraha bulshada muqaaladii la soo dhigay ku arkayseen waxaad arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo oo meelaha ay ku go'doonsan yihiin laga soo saaro runtii maanta Ilaahay fadligiis markii labaad ayaa waxa aan u direyna doonyaha dheereeya oo maxaa liiraada loogu talagalay dadkaas iyo xoolahoodaba in lagu badbaadiyo ayaan waxaan u direyna gobolka Gedo deegaanka kamida qaasatan degmada Baar Dheere hore waxaan ugu direnay degmada Luuq aan sidaas oo kale meel kasta oo fatahadu ay saameeyeen sidaas ayay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ay diyaar ugu tahay inay u gaarsiiso maxaa liiraada meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogan runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan mujtamaaca Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyay qaasatan dadka ganacsatada inay gurmadka iyo maxaa liiraada garabstaaga dadka Soomaaliyeed ay dhibaateysan ay maaragtay doorkoodii loo baahan yahay maanta ay tahay maalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo baahan yahay in la arko waxtarkooda oo dadkooda iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay u gurmadaan maalmo ka hor ayaa sidoo kale too hay'adda Sodma ay u dirtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo doon nooc dheereeya halkaasii oo hadda ka qayb qaadata daabulida dadka ay go'doomiyeen roobka daadadka wata ee halkaasii ka dhacay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir marka u dhaxeeya dawladda Saudiga iyo madaxda Afrika kaasi oo la filayo inuu ka furmo maalinta Sabtida ah magaalada Riyadh ee caasimadda dalka Saudiga sida ay sheegeen ila dawladeed oo xogaal waa shirka muhiimadda shirkan ayaa ah sidii wadamada carabeed ay xiriir qoto dheer oo istiraatiijiyad oo ballaaran u yeelan lahaayeen wadamada qaarada Afrika madaxda ka qayb galaysa shirkan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo Afrikaan ah oo lagu casuumay shirkan inay qayb ka noqdaan shirkan waxaa ka soo hormaraya shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda waa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo Afrika
oo marka maanta khamiiska ka qabsoomi doona si loo falanqeyo loona soo saaro ajenda ku aadan shirka madaxda labada shir ee la filayo marka in Saudiiga iyo Afrika ay yeeshaan ajendaha ugu muhiimsan iyo waxyaalaha Islaam ee dhigi doona ayaana kan u hordhac u yahay shirka u furmaya golaha wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo sidoo kale madaxda Afrika qaar kamida oo kulan loogu duceynayo maareeya ku xigeenkii tiyaatarka qaranka Allahu naxariistay Maxamed Xasan Barrow oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan geeyiga Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu Axmed Maxamed Ibrahim warbixintan ku yeegay. Allahu naxariistay waxaa maanta magaalada Nairobi lagu aasay Maxamed Xasan Barrow oo ahaa maareeyaha ku xigeenkii tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Maray ku xigeenka ayaa in muddo ay ku xanuunsanayay magaalada Nairobi hayashay markii dambe ayuu halkaas ku geeriyooday maalmo ka hor. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan loogu duceynayay maray ku xigeenka tiyaatarka qaranka Allahu naxariistay Maxamed Xasan Barrow. Kulanka ducada oo lagu qabtay xaafadda Ekis Fiore ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure iyo agaasimiyal ka socday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure oo ah maareeyaha tiyaatarka qaranka oo la hadlay warbaahinta kulmiyay ayaa waxa uu sheegay: Ilaahay ha u naxariisto dalkiisa in lagu aaso waa noo hirgeli weysay. Eheladiisii ayaa hadii Alla ku roon yahay inta badan Nairobi joogaan ayaa codsaday in halka lagu aaso. Waxaa lagu aasayaa maanta magaalada Nairobi halkaana waxaa hadii Alla ku roon yahay bahdii fanka oo dhan oo dhamaan kooxii qaranka ay wada joogaan ayaa hadii Alla ku roon yahay tacsidiisa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo tacsidiisu ay ka dhacaysaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo lagu qabanayaa degmada Kaaraan. Waxay kaloo ka dhacaysaa hadii Alla ku roon yahay magaalada Nairobi. Marka maanta ayaa hadii Alla ku roon yahay waxaa la gartay in dhammaan la soo gabagabeeyo hadii Alla ku roon yahay qabrigiisa Allah u nuuriyo adduunka cid joogays malaha qofa maalin ayaa la soo sheegayaa inuu xijaabtay. Marka Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan isugu nimid oo dhammaan madaxdii wasaaradda iyo dhammaan kooxii qaranku ay ka soo qayb galeen waxa waaye hadii Alla ku roon yahay tacsidiisii oo maanta la soo gabagabeynayo iyo quraan akhriskii iyo aaskiisii intaba maanta ayaa la soo gabagabeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisii janna ka waraabiyo eheladiisana uu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan bahda fankana samir iyo iimaan uu ka siiyo annagana gadaashiisa uusana fidnayn. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Bashar waliba waa dhiman balla weeye geeridu qofna baaqan maaye allow buddiisa u nuuri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo iyaguna la hadlay kulmiyay ayaa gistooda waxay shaaca ka qaadeen. Waxaan halkan maanta isugu nimid tacsida Allah u naxariistay walaalkeen marxuum Maxamed Xasan Barrow oo maanta naga hooseeyo. Wasaaradda warfaafinta iyo hoblada qaranka waa bari abwaanadii halkan taagan dhamaan waxa la isugu yimid in la muujiyo tacsida walaalkeen. Aan u duceyno oo dhamaanteen hadii ay wax tabasho ay jirto inaan iska wada cafino oo Ilaahayna u barino in qabrigiisa uu waasiciyo. Maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta Langata ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas oo ayagana ay tacsi kale ay taalay. Mar kale waxaan raacsanayaa hadalkayga in walaalkeen aan iska wada cafino, u duceyno, annagana aan isu diyaarino inaan nahay dad oo muxuu ahaa maalin maantoo kale taa isugeyso, taasna aan mar walba xasuusnaano. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asiyeenayna oo tacsiis maanta gabagaba ee noo tahay maaray ku xigeenkii tiyaatarka walaalkeen Maxamed Xasan Barrow. Tacsi kadibna waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliyeed iyo dadku maamulayay oo wax ka tabanaya inay cafiyaan, qof walba maalin oo dhimana waa la kala horeeyaa. Muhiimadda waxaa waa inaan iscafino, qofna inaa wax u qabtid, waxba kuuma soo kordhinayso, laakiin haddaa cafisid ajira ka hele. Dadka oo maamulayana dadka markii maamul aa u tahay kama wada farxinaysid. Waxaa idinka codsanaynaa inaa cafisaan qof walba wax ka tabanaya, gaar ahaan hoblada waaberi ee qaranka Soomaaliyeed dhammaanteen. Samir iyo iimaan Allah nagu wada siiyo. Kullu nafsin dhaa'iqatul mowt wa innama tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaamati faman zuhziha ani nnaari wudkhila aljanna faqad faaza yawma alxayaati dunya ilaa mataacu lghurur inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca ku hadalna ka wada tacsi fanaaniinteenni horseed oo dhan, waxaan u tacsiyeynhayaa
walaalkeen dhintay Allah u naxariistay row iyo fanaaniinta dhan gaar ahaan waxaan u tacsiinayaa fanaaniinta Waaberi oo ka tirsana maareeyaha iyo agaasimayaasha iyo fanaaniinta dhan waan tacsiinayaa anaga ka wasaarad ahaan iyo wada shaqeyntina soo dhaxmartayna si gaar ah sagay tacsiideenayna waxaan nahay wasaarad ahaan hal faamil oo ah faamilka wasaaradda warfaafinta haday ahaan lahayd wakaaladda haday ahaan lahayd dhaqanka iyo haday ahaan lahayd telefishinka iyo raadiyaha iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda insha Allah waxaan rajaynaynaa birow inaan xariista janaala siiyo halka warkaasi duurad kala socotaan waa KNN Muqdisho imanka akhbaaradka dibadda Hukoomada militeriga Myanmar ayaa walaac ka muujisay dagaalada ka soo cusboonaaday magaalooyinka dhaca waqooyiga dalkaas iyagoo sheegay in dagaalkan uu ku faafi karo qaybo badan oo dalka kamida Miyanti Swe oo ah weynida hoggaamisa hukoomada Myanmar ee militeriga ayaa sheegtay in dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Shan ay sababi karaan in marka fadqaloolooyin dhanka amniga ee dalkaasi gelin karaan kooxaha milishiyada oo hoggaaminayaan saddex hoggaamiye oo walaal ah oo sameeyay isbahaysi military ayaa waxa dagaal ku qabsadeen xarumaha ilaha ee militeriga Myanmar oo ku yaala gobolka Shan ee dhaca waqooyiga dalka Myanmar Saacadihii u dambeeyay waxaa dagaal xoogan ay ka dhaceen deegaanka ay ka mid yihiin marig deegaanka kamida marinka Gaza oo ay soo weeraran ciidamada Yuhuuda garabka Gaza oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Hamas ayaa sheegay in dagaal qaraar ay u dhaxmareen dagaalyahanada Hamas iyo ciidamada Yuhuuda isagoo sheegay in ay deen xubno kamida ciidamada Yuhuuda dagaal qaatay in ka badan 10 saacadood ayaa la sheegay inuu dhaxmareen ciidamada Yuhuuda iyo dagaalyahanada ururka Hamas ee Falastiin xilli ay wali Yuhuuda ay wadaan duqeymo dadka rayidka ah dhinaca kale afayeen u hadlay ciidamada Yuhuuda ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen fariisaba badan oo ay lahaayeen ciidamada Hamas kuwaas oo ku yaalay Gaza warkii duurad kala socoteen KNN Muqdisho waa anagii intaarigistaal